بسم الله الرحمن الرحيم كلانتي وعنو ونكسن دابض يالدقي استيال كسو دوايدا ورقة ساعات دهي شبه اللي قد بضاعت كو دابض دونتان كونا دقي سن دونتان وحاكم دا مدح بينا حسن شيخ محمود وكلان قار أهلاقا تحوغا يهار مها ديبادة مريكنكا دولادة صماليو ورقة سو سارتيح والقلق إذا مدى النساء كفوليين مغالا دا مقدشو فافاهينا كسو بحا يقصاره وقي استي قرح مينو والله اكتي قاري اي سارناي نبضان الصمالية دقمدة بولا برده dibadan waxaan idin haynaa Putin oo muddi u sheegay waqtiga uu soo afjarayo howlgalka Ukraine warkii oo dhan aan ku bilownay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan kula qaatay xarunta wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka ee magaalada Washington xogayaha arrimaha dibadda dalkaasi Anthony Blinken madaxweynaha iyo sidoo kale xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed iyo iskaashi ee ka dhexeeya labada dal iyo taageerada muhiimka ah ee dowladda Mareykanka ay siiso Soomaaliya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kala hadlay xogayaha arrimaha dibadda dowladda Mareykanka in lagu garab istaago dowladda Soomaaliyeed qorshayaasha horumarineed iyo talaabooyinka hor u socodka ay qaadayso oo salka ku haya daris wanaaga iskaashiga iyo isku duubnida dhaqaale kan amni iyo sidoo kale kan siyaasadeed madaxweyne Xasan Sheekh ayaa dul istaagay muhiimadda ka hortaga xaalufka deegaanka dadaalka dowladda Soomaaliya ay uga hortageyso macluusha iyo howlgallada nafurnimada leh ee shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamada xoogga dalka ay kaga xireenayaan xoogaga Al-Shabaab deegaanada ay kaga sugan yihiin dalka. Wararka laga helay gobolka Hiiraan waxay sheegayaan in qarax miino uu sababay dhimasho iyo dhaawac uu ka dhacay duleedka degmada Buule Burde. Qaraxan oo ahaa ayaa loo dhigay gaari ay saarnaayeen nabadoono Soomaaliyeed kuwaasi uu ku sii jeeday degmada Buule Burde. Allah u raxmadee waxaana ka mid ahaa nabadoonada qaraxa ku geeriyooda iyo kuwa ku dhaawacmay duleedka degmadaasi Buule Burde. Koob nabadoon Yuusuf Fido Faarax, nabadoon Mukhtaar Xaaji, Ibraahim Yuusuf Fido iyo sidoo kale nabadoon Xasan Xuseen Lugayare. Gobolka Hiiraan ayaa intiisa badan waxaa ka socda howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab. Dhanka kalena shil gaari oo sababay khasaare kala duwan ayaa xalay waxa uu ka dhacay duleedka magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, waxaana shilkaasi ku dhintay ilaa iyo laba qof oo shacab ahaa. Shilka ayaa yimid kadib markii ay isku dhaceen laba gaari oo mid uu yahay kuwa xamuulka qaada, halka kan kalena uu ahaa kuwa raaxada. Shilkan ayaa si gaar ah wuxuu uga dhacay deegaanka Alxamdulilaah la yiraahdo ee gobolkaasi Bari hoostaga. Ugu dambeyntiina Putin ayaa muddi u sheegay waqtiga uu soo afjarayo howlgalka Ukraine. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa u sheegay ra-iisul wasaaraha India inuu fahmayo walaaca new Delhi ee ku saabsan dagaalka Ukraine oo uu doonayo in loo soo afjaro sida ugu dhaqsiyaha badan. Qoraal ka soo baxay kulan laba geesood ah oo ay labada dhinac ay wada yeesheen. Ra-iisul wasaaraha Hindiya ayaa u sheegay Mr. Putin jimcihii shalay isagoo ka hadlaya shir madaxeedka amniga ee halkaasi ka dhacay waxa uuna yiri: waan ogahay in xilligani uusan ahayn xilli dagaal, waxaana taleefoonka kaagala hadlay arrintan marmar dhowr ah. Waxaan kuu sheegayaa in dimuqraadiyadda, diblomaasiyadda iyo wada hadalku ay dunida iskula noolaan karto. Hadda Ruushka waxa uu gacanta ku hayaa 5 meelood meel ka mid ah Ukraine kadib markii ay kula wareegeen duulaankii bilowday bishii Februari. Moscow waxay iyaduna sheegtay in howlgalkeeda gaarka uu ahaa mid lama huraan ah in si looga hortagayo degdeg ah Ukraine in loo isticmaalo meel ay reer galbeedka ugu soo duulaan Ruushka iyo in la difaaco dadka ku hadla afka Ruushiyaanka. Warkii saacadda 12:00 duhurnimada daawadayaal dhegeystayaal waa inaga inta. Anigoo ayaa Nuur Xirsi ayaan idin waramaya tan iyo warka xiga, sida ay nabadgelyo. ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.